dhalinyaro dalxiisayaal ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmihii ciidda dalxiis ku qaadanayay goobaha ugu quruxda badan ee deegaanada Jubbaland gaar ahaan Jubbada Hoose. Dalxiisayaashan oo ay wehelinayeen dhalinyaro reer Jubbaland ah ayaa maalinta koowaad ee dalxiiskooda ku qaatay deegaanada Fuuma iyo Qandal oo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee loo dalxiis tago Jubbaland, halka maalinta labaadna ay tageen deegaanada Goobweyn, Yoontooy ilaa iyo Buulaguduud. Ibraahim Xasan Maxamed oo ka mid ah barbaartii dalxiiska ku yimid Kismaayo kuna hadlay afka Somtakis oo ah shirkad ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qabtirta baahida dalxiiska noocyadiisa kala duwan ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay imaashiyaha deegaanada dalxiiska Jubbada Hoose. Ku faraxsanahay marka hore in aan maanta joogno magaalada Kismaayo, gaar ahaan jasiiradda Qandala oo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee dhulka Soomaalida. Waxaan ujeedkeen intuu imaan wuxuu ahaa annaga oo tiim dalxiisayaal ah waxaan ka imaan magaalada caasimadda Muqdisho. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd inaan soo aragno dhulkeen uu leeyahay oo ay runtii inta badan aysan arkin indhaha calanka. Ujeedada ugu weyn aad tahay in aan soo bandhigno quruxdeena. Waxaan doonaynaa in dadweynaha Soomaalida dunida ku nool iyo dadka dunida inaan tusino quruxda wadankeena isla markaana ay u soo dalxiisi karaan. Waxaan halkan mahadcelin ballaaran ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo, haddii ahaan lahayd maamulka, haddii ahaan lahayd bahda Jubbaland Tourism oo aad u ballaaran noo sameeyey, iyagoo muujinaya inay diyaar u yihiin inay qaabilaan dadweynaha ama dalxiisayaasha Soomaalida iyo ajaanibtaba laga yaabo inay imaadaan wadankeena. Mid ugu dambeysa ugu muhiimsana waxa ay tahay dhulkan iyo kheyraadkan badan ahaysana runtii waa qurxan yahay, laakiin waxa u baahan yahay in maalgelin badan lagu sameeyo si ganacsi badan looga sameeyo, dalxiisayaal badan oo adduunka ah loo soo jiito, shaqo abuur badan ay u noqoto. Bashiir Maxamed Daahir oo ka mid ah dalxiisayaasha ka imaaday Muqdisho ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu si nabad ah ugu dalxiiso dhulkiisa hooyo, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, isagoona u mahadceliyey dhalinyarada reer Jubbaland ee sida wacan quruxda badanna u soo dhaweeyey. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyaro oo anigu aan ka mid ahay oo ka imaatay magaalada Muqdisho oona u imaatay dalxiis magaalada Kismaayo, caasimadda gobolgaarka ee Jubbaland. Safarkeena wuxuu ku saabsanaa in aan soo barano barwaaqada dalkeena iyo isdhexgal bulsho. Sidoo kale safarkeena waxaan ahayn dhalinyaro ka kooban 20 qof. Sababta ugu imaanna waxay ahayd inaan aragno wacyiga Jubbaland iyo sida uu egtahay dhulka iyo wax badan oo nagula shaqeeyay. Cabdicasiis Maxamed Shaaciye, gudoomiyaha ururka horumarinta dalxiiska Jubbaland, oo markii uu soo dhammaaday dalxiiska ka hadlay goobta, ayaa soo dhaweeyey dalxiisayaasha marka xigtana u mahadceliyey madaxda Jubbaland iyo ciidanka suurageliyey nabadda iyo xasiloonida lagu naaloonayo, sidoo kalena u baaqay qurba joogta Soomaaliyeed in ay dhistaan oo ay maalgashtaan dhulkooda quruxda badan. Madaxda Jubbaland hadday ahaan lahayd madaxweynaha iyo hadday ahaan lahayd ba ciidamada amniga ee heeganka u ahaa socdaaladaas aan sameynaynay, weliba aanu dhalinyarada geynay jiidda hore ee Buulaguduud, halkaas sawiro si nabad ah ay ugu soo qaateen. Nabaddaas iyo amnigaas lagu raaxaysanaya lagu dalxiisayana waan ugu mahadcelinaynaa ciidamada u taagan, harya habeen dhaxanta u taagan, ayagana waxaan leynaa waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan farin uga diro ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, qurbo joogta, meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay waxaan haysanaa dhulkan quruxda badan, xeebaha, geedaha, beeraha. Waxaan ka codsanaynaa qurbo joogta Soomaaliyeed inay maalgashtaan dalkooda, in ay maalgashtaan dalkooda oo xoog iyo xoolaba ay geliyaan wadankooda. Wadankiina waa wadan sida uu qurux badan. Cabduqaadir Axmed Cali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.